وفتيغان كسودي حكومة دا سومالي لان اي سودال كشوقي اي كسابسان داما استيركا هشيسكا مالقلين تدكاد بربرا اي دحمري اي مدحدا شركة دا تي بي وول اي حكومة دا سومالي لان اي سودال كوغو توغي دالك سوتاق امارات كعربتا اي سوغ بقبي اي هشيسكا مالقشناد اي لغو ميل مرين اي داما استيركا هشيسكا جنعسي اي دحمري تموريو دا سومالي لان اي شركة دا جنعسي اي دي بي وول اي لغلي اي دالك سوتاق امارات كعربتا مارياها دكاد بربرا احمد يوسف درير aya sharaxaadka bixiyay kulamada dalka suutaga imaraadka carabta ku dhaxmaray xukuumadda Soomaaliland madax ka socota iyo saraakiisha shirkadda DP World ee maal gelinaysa dekedda Berbera waxaan soo gabagabeynay heshiiskii aynu la galeenay DP World waxyaabihii yaryaray ka dhinnaa iyadoo bishii September ee sanadkii hore heshiiska weyn la saxay alxamdulillah aan bisha March koodeedana waxa bilaabmay inaan si dhameystiran dekedda ugu wareejino shirkadda DP World oo maamul doono kambaniga ee Soomaaliland iyo DP World wada lahaayeen marka in wixii muddadaas ka dambeeyayna wax bilaabmaya in la sameeyo assessment-kii iyo qiimeyntii dekedda dhismaheeda ee shaqaalaha weynihii dekedda Berberana waxaan u hanbalyeynayaa in dhamaantood baa loo wareegtay shirkadda DP World marka laga reebo 54 u soo haray ee Soomaaliland Ports Authority ama wakaaladda dekedaha Soomaaliland oo ay ku sii xari doonaa dawladda waxaanay si dhameystiran u qaateen xuquuqdoodii muddada dheer ay soo shaqeynayeen qarankan oo iyadana si dhameystiran waxa ay xaq u yeesheen la siiyay waxaan maqlayay in la leeyahay shaqaale laga tagay laakiin waxaan halkan ku cadeynayaa sidii heshiisku dhigayay ee ahayd in wixii shaqaale dekedda u shaqeyn jiray ee shaqada jooga la qaato si dhameystiran baana loo qaatay weliba waxa siyaadaha oo la qaatay 12 qof oo aan shaqaale buru ahaan jirin laakiin la shaqeyn jiray waaxda security-ga oo in badan la soo shaqeynayay si temporary ah Safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Itoobiya Ambassador Cali Salaan Jirda Cali Shombe ayaa dul istaagay ahmiyadda shacabiga Soomaaliland ay ka dhaxli doonaan maalgelinta dekedda Berbera ee waxa weyn hawsha ugu badan ee aanu anagu hayne waxay ahayd in aan heshiiskaasi wax inoo qallo cala ka imanin oo aanu hadduu taqoomayno waran xaqiiqnay iyadoo ay looyaranayso dadan joogan oo imkar ay halka fadhiyaan horteeda oo ay gabagabadii hawsha dhameystireen marka waxaan oran lahaa weelkii aynu tolannay maantu diyaar u yahay inaynu ku shubanno wax nin walow halkii aad ka geli lahayd diyaarso Ambassador Baashe Awil Umar safiirka Soomaaliland u qaabilsan dalka suutaga imaraadka carabta ayaa si qoto dheer u tibaaxay qiimaha laga dhaxli doono marka jamhuuriyadda Soomaaliland laga abuuro fursado maalgashi isagoo safiirku sharaxaad ka bixiyay shirka laba geesoodka ee xukuumadda Soomaaliland iyo madaxda shirkadda DP World ku dhaxmaray dalka suutaga imaraadka carabta waxa dalka imaraadka ku sugan waqti dheer Soomaaliland oo dib halkan joogay waftigaasi waxa ay hawl la wadeen shirkadda DP World waxa farxad weyna in maanta waftigaasi soo gabagabeeyeen wada hadalkii la socday iyaga iyo shirkadda DP World wada hadalkaas soo jeedadu waa saaxiibada inaga soo dhameystiro wixii xaal ahaa ee ka dhigna heshiiskii bishii September xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda DP World wada saaxiibadeen Waftigan ka socday xukuumadda Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay jaaliyada reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka suutaga imaraadka carabta iyadoo mas'uuliyiinta jaaliyada ay ugu xog warameen muhiimadda ay leedahay mashruuca maalgelinta dekedda Berbera iyo faa'iidada ku duugan ee shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland mashruuca ay ka dhaxli doonaan xukuumadda Soomaaliland ee u garwadeenka ka yimid madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa intii ay haysay hoggaanka qaranka Soomaaliland waxa ay hindistay qorshayaal horumarineed oo lagu suurto gelinayo iskaashi ganacsiyeed oo dhexmara jamhuuriyadda Soomaaliland iyo beesha caalamka kaas oo looga gol leeyahay kobcinta dhaqaalaha bulshada reer Soomaaliland iyo sidii Soomaaliland bulshadeedu ay u gaari lahayd isku filnaansho dhinaca nolosha ah Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda Hargeysa